booliska jarmalka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen afar kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah kadib markii ninku hubaysnaa toorey uu weeraray goob ay ka socotay xafladda baaldeg ah oo ku taala magaalada solgen ee gobolka jarmalka qoraal kasoo baxay booliiska oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa lagu sheegay in xalay abaara tobankii fiidnimo uu halnin oo aanan weli la aqoonsan uu dhowr qof ku mindiyeeyey meel lagu caweynayay islaara uu ninkaasi weli baxsad yahay booliiska waxay sheegeen in weerarka lala beegsaday dad ka, ka qeybgalayay dabaaldega xuska sanad guurada lix boqol iyo kontonaad ee kasoo wareegatay aasaaska magaalada solgen solingen ayaa ku taala gobolka ugu dadka badan jarmalka ee kaas oo dhaca xadka jarmalka ee dalka netherlan weerarada loo adeegsado mindida iyo toogashooyinka tooska ah aynan ahayn wax ku badan jarmalka